كدي مركي عن رنتي عن أساس كريني أرجني عن ريبوت كهلني هاي أدا وحنوصل بحذي إن أي شرتو خطر كوادن فتهادو كإيمان كرا روبب عن رجيني إنه إنه دلك كدار sida adduunyadu baad ay isticmaasho waxaynu gaadhnay inaynu adeegsanno adeega ama farsamada early warning loo yaqaano ama digniin in la sii bixiyo iyadoo laga duulayo saadaalin ku dhisan cilmi oo adduunyadu ay gaartay taa inagu adeegsanayna ayaa runtii naloo soo bandhigay saadaashaas علمي كل سنة وكل جيت سنة إن أي روابط ديرتن روابط وين الله جاي يابو إن أي وحي الله جيستن إن أي كذا عن تلكن تحسن أي لقى مرمان تهاي إن تحسن دين إن لوجا سيديو بلشة الصوماليات ملك استجوكتا إن أي أديار جروبان كان digtoonaadaan dhibaatooyinka ka iman kara daadadkaas roobka ilaahay baa subxaanahu watacaala keena abaartana ilaahay baa keena ilaahay baa ku mahadsan roobka waa raxmad laakiin hadda nabiga calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu roobku bato waxaad dhahdaan allaahuma xawaalayna walaa calayna ilaahw dhinac naga mariyo hanagu soo yani korkayaga ka leexi marka hadduu roobku zaa'id noqdo waxaa dhici karta inuu geysto khasaarooyin fara badan inuu geystaa laga yaabaa oo naf iyo maalba leh innaguna runtii maadaamaan nahay waddan ka soo baxaya duruufo aada u adag iyo hay-ado burburay waxaa inaga maqan dhammaan kaabayaashii lagaga badbaadi lahaa khataraha waaweyn markii ay dhacaan gaar ahaan roobka iyo daadadka uu ka dhasha iyo sidoo kale abaaraha intaba marka marka koowaad waxaan runtii aan leeyahay dadka soomaaliyeed meel kastoo joogaan ha loo dhaga nuglaado oo ha la dhagaysto digniinaha ka soo baxay hay-adda sodma oo kulligood tusinaya inay jirto khatar ka imaan karta roob inagu soo wajahan oo haddana meelaha qaarkoodba ka da-ay weliba khasaaro nafeed geystay sida baydhabo oo kale marka dadka soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan meelaha la yidhi ka fogaada inay ka fogaadaan oo ay haddaba ka sii tabtaystaan gaar ahaan meelaha webiyaasha hareeraha webiyaasha hareerahooda dadka degan waxaa la rabaa inay hadeertanba inay ka sii diyaar garoobaan alaabahooda ay ka sii xirxirtaan ay ogaadaan in waqti kasta ay imaan karto arrintaas taasu marka dadka soomaaliyeed waa looga digayaa waxaan runtii aan mar kale aan ku celinayaa ilaahay baa keenay ilaahay baa keeni kara qeybka dadku ma ogaa laakiin cilmiga casriga ah waxa uu na tusay in forecasting ama saadaasha inay tahay arrin jirta oo dadkeenu way laga yaabo inay isdiidsiiyaan oo yidhaahdaan ma cid baa caalimulqeyba ilaahay baa caalimulqeyba laakiin tani iyadoo ilaahay caalimulqeyb yahay haddana dee ilaahay cilmi buu soo dejiyo dadku ilaahay cilmiga cilmiguu baray dadka marka cilmigaas wixii laga faa'iidaystay in la qaato oo deedna laga digtoonaado wey dee wixii hadduusan dhicin oo aysan imaanin dhibba ma leh laakiin waxaa la rabo waxaa weeye in laga digtoonaado inay dhacdo haddaysan dhicin hadee waa sii la rabay inaan balaayaba dhicin iyo musiiba dhicin laakiin hadday ay dhacayso ka hor baa fiican intaan maxaan ku dhahaa aysan dhicin in laga sii tabtaysto oo loo diyaar garoob ka muslimiin ahaadna dabaylaha iyo roobabka ilaahay subxaanahu watacaala roobka dabaylaha wata ama dabaylahaba sidooda inkasta oo hadda sida la sheegaayo dabaylaha soo socda iyo
duufaana soo socda aad loo akhrinayo waxa hadeertana ay noo sheegeen khubarada halkan joogtay inaysan dabayl ahayn meesha roob inay tahay waxa ee cabsida keenaysa roob aad u fara badan oo tiradii ama intii la rabay baaxadii dii jirtay ama aynu day marka xaalad caadiga ah baaxad aad uga weyn dii doona sida la malaynayo kadibna laga yaabo inay daadad weyn keensadaan laakiin inaysan jirin duufaano iyo dabaylo sidoodaba cabsi keenaya oo dadku ay aad ula sii cabsadaana ma jirto dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay aaminaanba waxaa la sheegay inay tahay tsunami oo ay ka baqayaan inay baduhu soo butaacaan arrintaas sidaas ma aha laakiin waxaa laga hadlayaa waxa weeye oo haddaan ribootka laygu siiyey badaha ma ahaba meesha hadda cabsidu ka jirtee waxa cabsidu ka jiraayay waa dhulka webiyaasha labada webi iyo hareerahooda weeye oo dhulka ay tahay la malaynayo inay fatahaadu ay ku dhufan doontaa marka dadka dhulkaas degan Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay si gaar ah fariintan ugu direyna waxa weeye inay digtooni iyo xadir ay qabaan ayaa loo baahan yahay mar walba waxaan leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khayrkeeda iyo khayrka ku dhex jira iyo khayrka loo soo direyba ilaahay inuu nasiiyo sharkeeda iyo sharka ku dhex jira iyo sharka loo soo direyba inuu ilaahay naga xijaabo ayaan ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaynaa dadkeena in ilaahay nabadgeliyo oo ay duufaanadaas duufaan mahe roobabkaas khayrkooda ilaahayna siiyo shartoodana allah dhinaca inaga mariyo waan u baahannahay roob ilaahay baan weydiisanaynaa inuu madar khayr qaba iyo roob khayr qaba oo aan dhib wadanin inuu ilaahay ina siiyo ayaan ilaahay ka baryaynaa in aan digtoonaanana waa laga maarmaan hay-adda runtii way mahadsan tahay waxaan annagu haddaan xukuumad nahay u diyaarsannahay in ayn diyaar u nahay oo qorshe aan leenahay aan uga jawaabayno haddii ay maaragtay ay musiibadaasi ay dhacdo ama ay khatartaasi dhacdo qorshahaasna waxa ugu horeeya waa digniinta ayaa kowka ah horta bal in early warning la sameeyo oo dadkii loo sii digo waa qorshe oo ay xukuumaddu iyo dowladdu ay leedahay hay-adduna ay buddhiga u tahay marka qorshaha taasaa ugu horeysa haddii ay wax dhacaanna waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay yidhaahdo ayadana inaan jawaab inaan u hayno aan ugu talagalnay oo maxaan ku dhahay dadkaas Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba sidii lagu kaalmayn lahaa waxaan halkan baa kuga dirayaa dhammaan hay-adaha gargaarka ka shaqeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya NGO-yada dhammaantood in ay garab istaagaan hay-adda SODMA lana kaalmeeyo dadka Soomaaliyeed haddii ay arrintaasi timaado oo maxaan ku dhahaa hadda laga digayo mar walbana waxaan rabnaa in waxyaabaha loo baahan yahay waa la yaqaanaa xilliyada ay dhacaan arrimahaas oo jawaabaha la bixinayay kuwa muhiimka ah waa in dadku ay helaan biyo waa inay shelter helaan meel ay maxaan ku dhahaa gabaad ka dhigtaan waana inay helaan raashinkii ay maxaan ku dhahaa ay cuni lahaayeen inta ugu muhiimsan ee ugu daran waa taas iyo cudurrada xilligaas jira si looga hortagi lahaa hadday tahay shuumbiyood iyo hadday tahay kaneecada cudurka ka imanaya malaariyada iyo cudurrada noocaas oo kale ah iyo nadaafad xumada marka in kuwaasna intaas in lagu dadaalo oo loo sii diyaar garoobo si responseka imaanaya ay u noqdo mid lagu badbaadin karo haddii ay arrintaasi timaado mar kale runtii waxaan u mahadcelinayaa madaxda iyo shaqaalaha hay-adda waxaana leeyahay guuleysta aad iyo aad baan runtii raalli uga nahay uguna faraxsannahay shaqada aad haysaan oo habeen iyo maalin aad u taagan tihiin waxaanan idin faraynaa inaad xoog saartaan wacyigelinta dadka Soomaaliyeed isla markaana aad u diyaar garowdaan ka jawaabista wax alla wixii halis ah ee ku yimaada maxaan ku dhahaa bulshada Soomaaliyeed arrinta waxaan runtii aad ugu faraxsanahay dhalinyarada tababaran
ka shaqeynaysa centerkan oo digniinta hore bixinaya oo runtii daadaba aan arkayno inay si online ah ay dhamaantood ay arintaas ay wada shaqeynayaan ilaa ay report ay ka soo saaraan weekly ah oo ay uga digayaan wixii khatar ah jira reportna ay uga bixinayaan wixii dhacay aad iyo aad baad u mahadsantihiin gudoomiye waa mahadsantahay